qaar ka mid ah dadweynaha deegan degmada Gumburaha oo ka tirsan gobolkaasi Hawd ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen isuduwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka Somaliland ee gobolkaasi Hawd oo ay sheegeen inuu u diidan yahay waqtigan inay wax kala soo baxaan dhulka isla markaana ay qotaan dhinaca beeraha waxaana sheegeen dadweynahani oo meel fagaaraha iskugu soo baxay inuu xuxuray isuduwuhu dad ka soo jeeda degmadan Gumburaha isla markaana laga qaaday lacag gaadhaysa dhowr iyo 20 milyan oo ganaaxa taasoo aan garanayn lacagtaasi meel ay ku dhacday waxaana hadalladoodii ka mid ah dadweynahan cabashada degmada Gumburaha sida tan marka waxa weeye waxaan u baahanahay dad jidcsan baa u leenahay dumar iyo caruur baa u leenahay deegaanka in la noo ogolaadaan u baahanahay waxa weeyaan dhulkii aan qodannoon wax ka beeranay oo tacab aanu gelinay tacabkaasoo arkaysaan sidoo baxay oo nala leeyahay qodanina ee fujiyo baabiya kolka wax soo saarkaan loo diidan yahay waxaan ku qodanay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaa yiri dhulka wax kala soo baxqodanaysan leeyeen madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne waa taad aragto dhulkii aan wax kala soo baxayn ka tabcayn baan lagu haystaa wixii yaraayeen gelinay afartii neef soo horan ku qodanay oo nu gelinay madaxweyne waa taas oo lagu haystaa waan leenahay waa arkaysaa taas aan ka cabanana arkii aanu sameynay ee ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo yiri dhulka wax laga soo baxo beerta imiga dhex joogna waa aragtaan 7 beerood oo ay ka mid tahay in ragii lahaa waxa lagu xiray degmada Balgubadle waana la ganaaxay inta la xukumay taqsiir waxa laga qaaday 22 milyan iyo bad lacag ah lacagtaas waliba kuma dhicin qasnadii dawladdu lahayd waxa lagu qaatay geed galoola hoosti waxaan aad u cambaaraynayna cid kasta oo ka naxaysa tacabka aanu gelinay dhulka iyo talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye iranka Gumburaha bulshadan isku timi ee iranka Gumburaha joogta waxay ka cabanayaan beeraha aad arkaysaan sida ay u baxeen iyo saraca dhulka ku yaala oo loo diidan yahay taasi waxa ay tilmaamaysaa inaan dadkan loo ogolayn in ay dadka la mid noqdaan waxa jirtay mar wasaaraddu ay ololo bilowday wasaaradda deegaanku waxay sheegtay in 6 bilood ay kala dambeynayaan beeraha geliga iyo kuwa iramadu waxaan u sheegayaa oo kale limcadaha arkaysaan ee Ilaahay shubay ninka ka faa'iideysan waayo horta waa nin Ilaahay nasiibkiisa dhigay taahan ka faa'iideysanay ina boondaro oo wasiirada oo qof haweeni garowga ayaa rabkhadahan midhaha ka dayeyno ayay midna madaxweyne leedahay hala fujiyo midna madaxweyne waxaan ku leenahay qofka dumaraha noo soo dirin waa inan weeyii عقلية قف عقلية يريد على أنت نيجي لكن هلا قوي مدحونا يهدينا ينوقي من قبل ناس هوسنا لويه تدبادد ولا هيستا تدبادد من ريان هيستا تدبادد عقلا هيستا تدبادد رقاع هيستا أفرافرتين نف إنه صو هري أيانو قشنا ونكون تعبسنا marka hoosna loo eego aanu bilownayna sidii arigii dacwadu didsanaysay ayuun baan laga hoos kacay dulmiga hoos loo eego dulmi aan dadku nala qabin ayaanu tirsanayna waxa weeyaan beer ilaa wadanka Soomaaliland ilaa airportka marka la soo dhaafay iyo ilaa xadka way qataxantay haddii beer oo dhan la tirtirayo wiilkan waxba kama qabno waxa kale oo idin sheegaynaa annagu waxaanu doonaynaa inaan wax la soo baxno annagu waxaanu doonaynaa inaanu dadka aan ka takoorana aan la mid ahaano ciddii kasta ee maanta hadii lagu soo faragelisana aad baan uga xunahay Umar Cali Bulsha TV Hargeysa shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kasta oo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaarinaysaa in iyaga oo jooga guryahooda ama bas goobahooda shaqo ay heladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo diro ku heli kartaa adeega e-Dahab